deegaanka Oromia ee dalka Itoobiya ayaa dadkooda lagu soo rogay bandow ka bilaabmaysa 8 habeenimo ilaa 5 iyo barka subaxnimo ee saacadda dalka Itoobiya, sida uu sheegay xeerarlayaha guud ee deegaankaasi Adugna Axmed. Deegaankan oo ku hareeraysan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa bandowga lagu soo rogay waxa looga gol leeyahay sidii looga gaashaan lahaa kooxaha mucaaradka ah ee TPLF iyo OLA oo ka soo jeeda deegaanka Oromia, ahna jabhad muddo dheer ah ka dagaalamaysa dalkaasi oo xulafo la samaysatay TPLF deegaanka Tigray. Bandowgan ayaa inkasta oo ay xukuumadda federaalka Itoobiya guud ahaanba dalkaasi ku soo rogtay, haddana deegaanka Oromia ayaa maanta shaaciyay in wax laga bedelay bandowga. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa maanta soo gaaray madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo waftigiisa waxaa dhabada diyaaradaha ee booli ku soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Inkasta oo aan si dhab ah loo faahfaahin ujeedada safarka madaxweyne Uhuru Kenyatta, haddana waxa uu ku soo beegmayay xilli ay meel adag marayso colaadda u dhaxaysa xukuumadda federaalka Itoobiya iyo TPLF, waxaana uu hore u sheegay inuu ka qaybgeli doono dhexdhexaadinta labada dhinac ee isku haya awoodda dalka Itoobiya. Midowga Afrika ayaa iyaguna waray ka soo saareen xaaladda Itoobiya, waxa ay ku sheegeen in ay meel fiican marayso, rajo wanaagsan ay ka qabaan in labada dhinac ay isa soo hor fadhiistaan islamarkana heshiis ka gaadhaan colaadda hal sano jirsatay u dhaxaysa labadaasi dhinac. Bayaanka ka soo baxay xafiiska ergeyga gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan geeska Afrika, ahna madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, ayaa lagu sheegay kulamo uu la qaatay labada dhinac ee Addis Ababa iyo Mekele, islamarkaana ay labaduba muujiyeen rabitaanka xal nabadeed. Obasanjo ayaa sheegay in si loo gaadho yoolkaasi ay muhiim tahay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidana, waxaana intaasi ku daray in guul dagaal aanay xal u noqon karin xaaladda Itoobiya, loona baahan yahay in midaasi laga garaabo. Ergeyga gaarka ee midowga Afrika u qaabilsan arrimaha geeska Afrika ayaa dhinaca kale sheegay inuu kulamo la qaatay madaxda wadamada geeska Afrika sida Soomaaliya, Jabuuti, Koonfurta Suudaan, Kenya, Suudaan iyo Uganda. Waxaanu midowga Afrika iyo caalamkaba ka codsaday in la taageero howlaha nabadeed ee uu wado. Geesta kale, dowladda Jabuuti oo daba socota hanjabaadii sarkaal sare oo ka tirsan milatariga dalka Maraykanka ee uu fadhigoodu yahay caasimadda dalka Jabuuti oo sheegay inay faragelin doonaan xiisadda colaadeed ee ka jirta dalka Itoobiya, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in hadalkaasi uu yahay mid meel ka dhex ku ah Jabuuti oo ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitterka, waxa uu ku yidhi General William Sana, taliyaha saldhigga milatari ee dalka Jabuuti, wuxuu wareysi uu siiyey BBC-da ku sharaxay sida ciidamada Mareykanka ee ku sugan Jabuuti ay u fulinayaan howlgallo lagula dagaalamayo arrinka xisadda iyo ilaalinta muwaadiniintooda haddii loo baahdo dad Ukraine. Wasiirku waxa uu isla qoraalkiisa ku sheegay in aanay dhacin in dalkooda duulaan laga qaado waddan kale oo saaxiib la ah. Dadka qaar ayaa walaac ka muujinaya in dulka Jabuuti loo adeegsanayo faragelinta gaal ah oo lagu sameeyo dalalka dariska la ah. Tanina ma dhici doonto sababtoo ah dowladda Jabuuti waxa ka go'an xidhiirka ay la leedahay dariskeeda, ayuu yidhi wasiirku. Si kastaba ahaatee, colaadda ka taagan dalka Itoobiya ayaa jawi kale u yeeshay geeska Afrika, waxaana toddobaadyadii u dambeeyay kooxaha mucaaradka ay ku hanjabayeen inay weerar ku qaadi doonaan magaalada madaxda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Taas oo aan ilaa imika dhicin, hase yeeshee waxaa iska soo daba dhacaya baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo xukuumadda Addis Ababa iyo maamulka TPLF ee deegaanka Tigray ka soo jeeda. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.